السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته. هلكنينا واتار تي في داوود كوسو دواده برنامج كيني وحويدينو قال كشغنا قضبدا وريه وعلى نديكاين عريدك وحا اوو دورو دبالدغي درارت حريه سومالان ال 26 جون او لغه خسي هرغيسا تاريخ اسوغايهاندي غبايدا كمريه هبينكي حريه او انو دين هينو maxaad ka ogtahay dalalkii ugu horeeyay ee aqoonsaday Soomaaliland gugii 26kii Juun 1906 madaxweyne Biix oo laba daran kala doorsiiyay gudii doorashada Soomaaliland Xasan Sheekh Maxamuud oo gabadha ka cadeeyay inay wada hadal la gali doonaan Soomaaliland madaxweynaha Kenya oo sheegay inaan ciidankiisa kala bixi doonin Soomaaliya 10 qof oo qoomo ka soo gaareen sar dheer oo isu yeedhay Qaahira Hizbullah Lebanon oo dhulka oo galaysiisay cirmaax ay Yahuuddu lahayd iyo waliba wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah ayaan jeeynaa ay ku soo dhawaada barnaamijkeen wararka ka imanaya guud ahaan ba Soomaaliland ayaa tibaaxay in laga xusay 36 guuradii ka soo wareegtay gugii 1906kii xilligaas oo ku beegnayd 26kii Juun oo ahayd markii ugu horeysay ay dad Soomaaliyeed ka madax banaanaadaan ama baxsiiska noqdaan boqortooyadii Britain iyo guud ahaanba beelweynta reer Yurub oo mar la welin jiray maamulka qaaradda guudan ee Afrika xilligaas ayaa magaalada Hargeysa laga qotomiyay bandiiradii ugu horeysay ee Soomaaliya leedahay waxaana ka dhacday halka madal ilyartu isqabatay oo ay fooda isku dareen madaxdii ururadii xilliga jiray oo tira ahaanba gaadhayay saddex urur siyaasadeed kuwaas oo kala ahaa USP, SNL iyo NUF ururadaas ayaa waxaa kale hoggaaminayay hebelkay askar maxamed xaaji ibraahim cigaal iyo aqoonyahan michael maryame waxaa kale oo iyaguna halkaasi ku sugnaa duulkii faranji ee britain kuwaas oo u toogaayay inay guud ahaanba ka fiid kacaan dhulka somaliland waxaa isaguna madashaasi fadhiyay garaad cali garaad maxamuud garaad cali oo ah gala dagaalka aabihii cismaan maxamed xasan cismaan indhoole oo dhowaan ku geeriyooda hargeysa ayaa goobjo ka ah islamarkaana ahaa bara saaxiibkii ugu dambeeyey ee soomaaliyeed ee uu ingiriisku ku wareejiyo mood iyo weliba maad wixii ay somaliland lahayd barbarka kale waxaa madashaasi iyaguna goobjo ka ah suugaan yahanno abwaanaha la wuro iyo raggii ugu magacaweyna gabayada soomaalida kuwaas oo ay ka mid ahaayeen abwaan cabdi iidan faarax abwaan axmed ismaaciil diiriya qaasim abwaan cabdilaahi sultaan timcade abwaan cumar cigaal abwaan cumar australia abwaan muuse aaye abwaan ciise maradiid xaaji aadan axmed afqalooc guhaad cabdi warsame baanje abwaan cumar xiinwaal abwaan gacma dheere abwaan aadan carab abwaan saxadiid maxamed jabiye abwaan xasan sheekh muumin abwaan yuusuf xaaji aadan qabiile abwaan cibaado maxamed caduur abwaan barkad cas abwaan caydiid lafcambe aw jaamac gacanlow iyo weliba xaaji dalaaye ugu horeyn cabdi iidan faarax ayaa madashii halkaasi ka dhacday lagu guddoonsiiyey biladii gabayga ka gadaal markii uu tiriyay meerisyada odhanaya istiqlaalkana la siiyey iyo amarka lay dhiibay afrikada xorowdii iyo nasriga uunka wada gaadhay amin qaybta fiidkii iyo saqdiyo oogta waabariga iridaan ka meeraba markaan ku arka guudkayga inaan anigu keligay haray ilaa haataaye waxaa isaguna halkaa ka mariyay gabay madh iyo toox leh abwaan axmed ismaaciil diiriya qaasim isaga oo yidhi allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaarsiiya allow yaa dabaaldeg iyo farax kala duleedaama allow yaa dadkaagii yidhaa dowladnimo qaaday dhaaxu u daakiray xaqoo naga dahsoonaaye haddaa wado dadkii u hiiliyay iyo dooga soo baxay allow yaa daluuntiiyo qabriga dib uga soo saara allow yaa dirkii dhoodimeer doona faraciisa allow yaa darmaan farataqaan duqa u heenseeya allow yaa duleedada taleex uga damaashaada in dariiqadii nooshahoodihiina soo gaadhay oo uu dabkuu shiday rag kale dagoobya sii saaray allow yaa aflama daaliya daacad ugu sheega isaguna waxaa garida qaatay abwaan cabdilaahi sultaan timcade oo ku geeraaray sarreeyow ma nusqaamow saaxirkii kala guurnaye aan siduu yahay eegne ka nasiib ka nasaar abwaan xaaji aadan axmed afqalooc oo isaguna ka soo qayb qaatay halgankii gobonimo doonka soomaaliland ayaa yidhi dabbaan mooday gaaraa bidhaan daymadii hore caamiyo nidaadihinayoo diidayaan ahaye ka duuduubay faransiis dhulkuu suuriyuu degay
درگدیه لبنان یک گور دگل کی بیروت انگلیس و حدود معصنار هر هندی جدیدی گوبرنی ما دریا لگمه هلاد دیبا دتال تاله هد آدانا لی دهای نفت عدیق لگلیای ایساقونه ابوان عمر حین وال آیاتی ریج قادی رسیدی بی اندوه نلاق الله عانه دان کوریگی سان سیدی و قصلی نای قل دکسون سیدی بان هبله قل قوغنای ابوان عذر عربا یا ایساقونه جبایی دیو کشوتی ریج هلگن کی گمی نبودن کشمال لام حاکمی ده سیدی بان مرتی ده عانه گلوگو معصون نای سیدی بان میچه او قصع دام مردر ریدی سیدی بوشر عقمه دو جای آن معنا لحینه ابوان یوسف حاکی آدن قبیل آیا هلگازی کتری هست تر عذر Somalia toos oo toos oo isku tiirsada hadba kiina taagtaran taageere waligeen iyaduna cibaado maxamed aduur oo qayb la xadle ka soo qaadatay suugaantii Soomaalida iyo kuwii gobnimadoonka ayaa tirisay heesa badan oo aynan haatan haynin isaguna barqad cas ayaa gabaygan ka mariyay gobnimadoonkii Soomaaliland awoogay ninkii adoonsaday ninkii aabahay indhaha tiray ninkii anigara iibsaday hadaan arkayoon ka arsan karayn hadaanan aadan unuun ka jarayn aan oo yeel baabka ii xira أبوان سحديد محمد جبي أيا يسقنا سمي أيها ساعة عن كايا جل هذا ناها هنغني ميودي بات متو دوما هلاي غساري دين حيا داي وحي الله دي دغدغي عالم كبد بيسو ما سهدي إن كستو عيدا مان بحالة بورادان تحديق عن سومال لان حدنا وحي كامدها يين رقي يوغي لمي قبن بدا سومال لان يولي بطا سوماليا إن لغود جريبا حلي قاسي وحا قون صدي سومال لان دلال دورا وحي كامدها يين boqortooyada Britain duulka yuhuudeed Masar Pakistan Mareykanka Shiinaha Iran Greek Finland Japan Belgium Argentina India Turkiga Faransiiska Sweden Brazil Iran Iraq Morocco Senegal Ghana iyo qaar kale oo badan geesta kale madal si heer sare ah loo soo gaasimay ayaa habeenkii xalay ayid ka dhacday Abuudhe madaxtooyada Soomaaliland waxaana ugu horeyn halkaasii ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi gudoomiyaha golaha guurtida Salaaban Maxamuud Aadan dhaqtaydna Aadan Ismaaciil sheekh gobolka Boora Mashiq Cabdullaahi sheekh Cali Jawaar gudoomiyaha kuxigeenka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Saciid Mira Faarax Giire iyo waliba masuuliyiin kale Salaaban Maxamuud Aadan oo ugu horeyntii halkaasii ka dib injaaqay ayaa sheegay in aanay haba yaraatee jirin wax loo dhigo gobnimo lahanto wuxuu sheegay in xurriyadda Soomaaliland laga ilaaliyo cadawga duulaanka ku soo qaaday wuxuu sheegay in dagaalka ka socda ceelka laascaanood ay Soomaaliland iska xambaaratay balse laga soo waariday meel daran iyo reer Muskood wuxuu soo jeediyay bulshada reer laascaanood inay la qaataan nabadda oo ugu baaqay madaxweyne Biixi oo ay bilada joojiyaan oo ay ka waantoobaan dadka isku soo guraya dabka sida xeerweynta wuxuu bidiyay Salaaban Maxamuud Aadan in dadka reer laascaanood ay ahaayeen ehel dhalooyo walaalo gacal xidid xigaal iyo tol afka wax ku kala goosta nabadda qaata أفك فرعه هلا إذا ما دعوينه يدي وهلا وحي الحدود ده وحك بدل ثم هلا وحك بدل عينه تدي ويدي هو ديار بالي لكن وحدها هو على الله كبر يا إلى يدنان وده قد بقولان وحا جرادة يوم الحنامات كقارقطة لنا يا تاني دين ماها تاني نوماها isaguna madaxweyne Biixi ayaa arbac kula yiri duulka argagixisa la yiri wuxuu sheegay inay qolyo nacabay laascaanood dibadda kaga soo duuleen kuwaas oo ku falay dhac boob kufsi qax qato qalalaasi qalaanqal qaasa wasalal iyo inay dhash afka ku qaataan oo ay kamna lulaan midna laalaadiyaan wuxuu sheegay in lagu marmarsiyooday Soomaaliland baa dadka layn jirtay itiyo la iska ogaa in dadkii laascaanood lagu gaban wareeba ay dhammaantood u shaqaynayeen Soomaaliland wuxuu sheegay inaanay Soomaaliland ku duulin oo dadka laynin reer laascaanood inta wuxuu ku daray madaxweyne Biixi in aanay Soomaaliland dhiraar kaliya duulaan u heensan ciilka laascaanood wuxuu sheegay in darraad iyo shalay oo u dambeeyay ciidamada Soomaaliland la soo kubaareeyay oo laga toogtay laba askari wuxuu sidoo kale ku hanjabay madaxweyne Biixi in ciidamada Soomaaliland garay dowleeyeen inay wax iska waabiyaan oo jud iska dhahan kooxaha hubanta isla markaana ay ku dhahan qaraayo buus waxa kale oo jooga oo aan nasha ka qarsareen urubiya kamid ama imanka uu raba gaaray oo isu diyaarayay meesha la wareegaan ay shabaab yar gixisada وننا كقر صوري هذي خلاص عنو ترى هيا هذي ذكر خلاص عنو هاي نبض يو هذا الولد قارده لكن هو أفتوبي
مر والبا إمكن أكو إعلان نواد بانكو باقينا ولا هذا البانكو باقينا حبة جوتي بانكو قاعدينا وحتان آما قرمين لكن عيدك سومالا الواجب أصارا إنو حدوده سيقار أو دافع isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhimay jagaalka Muqdisho ayaa sheegay in Soomaaliya hore u kala irdhowday hase yeeshee haa taa looga fadhiyo garaadada beelaha dhulbaanta inaanay kala irdhayn dadka shacabka iyo Soomaaliland wuxuu sheegay hadaad maqasho qofku muusanaab ayaa reer Hebelahay uu yahay mid garaad ku taagan yahay oo nacasimadu biyo dhigtay wuxuu sheegay inay baanayay tola ayay ya tolahe ya reer Hebelahay jamnayay birimidnayay ya wax la mid ah ay hore Soomaaliya u kala geysay isla markaana ay ku kala duurtay hadlaya bacaadla wuxuu sheegay in hadii aynu adeegsan jirnay xilligi geel aynu kala dhici jirnay ya tolahay aynan maanta geel kala dhacaynin ee aynu doonayno dawladnimo wuxuu ugu dambeyntii sheegay in dadka Soomaalida ay maanta u baahan yihiin dadka badan tol iyo xidid oo ah dawladnimo kala irdhowga yar yar uu ka jiro horey ayaan usoo kala irdhowna waana taaganahay idinku intiini meel isla sii joogta war ha kala irdhoobina yaa reer Hebelahay nin dhahaya haddaad maqasho waa nin xikmad waayo ogow waa nin xikmad waayo waa nin caqli waayo waa nin waayay wax san oo dadka uu u sheego oo dadka isugu xidiyo oo ku waxay war yaa tolahay dadka lagu kala geeyaa ee dadka la isugu ma keeno dadka aan rabnaa tol waa ka badan yahay tol waa ka weyn yahay waa ka dana badan yahay waa ka masaalix weyn yahay waxa dadka dhanka dhaxayaa tol ay u gaar yihiin ma jirto inta warran waxaanu ku darnaa moogi waxa weydiin ugaal ka shiknaa Maxamed Aadan dirtan iyo kulanti dabanabad galiyo iyo noori